guddida iyo waxgaradka qabanqaabada calimasaarka boqor jaamac yuusuf cabdi buuni jaamac xiis oo warbaahinta kula hadlay magaalada burco ayaa shaaciyey inay dib u dhigeen munaasabaddii lagu caanashubi lahaa boqorka guud ee beelaha dega degmooyinka qurlugud wadaamago iyo cuudanle waxayna sheegeen inay dib ka soo sheegayaan wakhtiga la calimasaarayo waxaana ka mid ah hadalladoodii maanta waxaynu halkan ka shaacinaynaa xafladdii aynu hore u shaacinay boqorka beesha solomadow oo haddii bidankadalee ku muddaysnayd shanta bisha toddobaad ayaanu maanta halkan ka shaacinaynaa oo dib loo dhigay markaanu eegnay waqtiga iyo duruufaha iyo waqtiga lagu jiro adag oo abaartii ay jirto roobkiina sidii aynu doonaynay guga aanu u diin haddaanu nahay guddoomiyihii iyo guddidii qabanqaabada waxaanu isla garannay in dib loo dhigo oo markaay habboonaato ee waqtigu intan ka jimcoonaado aanu qaban doonno insha allaahu caleemasaarkii boqorka beesha solomadow oo annagu aan marka dambe gadaal ka soo sheegi doonno waqtiga la qabanayo insha allaahu tacaalaa intaasaan iminka hadalka kaga tegay sidaa darteed beesha iyo boqorkuba ay isla qaateen in dib loo dhigo annagu hawada u marirayna beelaha somalilan ee naga warsugayey ee aanu ku ballansanayn waxaan u sheegaynaa in boqorkii aanu dib u dhignay marka waxaanu idiin sheegaynaa maxay ahaytay beelaha somalilan oo dhan waxaan u sheegaynaa in boqorkii dib loo dhigay xilligii caanashubkiisii dibna laga soo sheegi doono inagoo bashbash iyo barwaaqo iyo xilli wanaagsan oo ay ku habboon tahay lala eegarayo oo lala sugayo halkan waxaanu ku taaganahay aanu ku joogno guddidii qabanqaabada boqorka beelaha solomadow boqor jaamac yuusuf cabdi jaamaxiis sida laga dheregsan yahay waxaa hore loo shaaciyey bisha toddobaad ee inagu soo fulo shanteeda in la caleema saaro sidaa uu cawalba sheegay waxaanu isla garanay markii wax laisla eegay in arrintaa dib loo dhigo oo xilli munaasiba iyo xilli macquul ah dib loogu dhigo boqorka laftiisu wuu ka gaabsaday in cidda dadka uu dee madaxda uu noqonaya iyagoo oo duruufaysan oo abaaraysan oo xaalad adag ku jira inuu caleemasaar iyo arrimaha uu isku magacaabo boqorku waa ka gaabsaday annaguna saasaanu la qaadanay haddaanu nahay guddidii qabanqaabada xilliga ugu habboon ee naxariis ina qaboojisa oo dhulka qaboojisa ay ilaahay ina siiyo maadaama dee gobolkan aynu burco uu yahay gobol dee dhaqan iyo ku xidhan miyi ku xidhan maadaama uu yahay arrintu miyiguna ay tahay arrinta keliya maanta caqabada inagu ah oo ay abaara ka jiraan waxaanu isla garanay in arrintaa dib loo dhigo xilliga naxariis ina qaboojisa oo aynu ku digno ilaahay ina siiyo in aynu arrintaa ka dhigano muddadeeda iyo xilligeeda iyo meesheedana aanu dib ka soo sheegno intaas baanu u sheeganaynaa cid allaale ciddii daranaysay amuurtaa waxaanu u sheegaynaa beelaha somalilan gobolka togdheer beesha solomadow ee caanashubka samaynaysay in duruuf roob iyo naxariiseed sidaa ayaa nagula soconaysaan inaanu dib u dhignay boqorka beesha solomadow dhammaan guud ahaan somalilan cid kasta oo danaynaysa waxaanu u sheegaynaa in arrinkaa dib loo dhigay sababo jira awgood iyadoo aanu dib ka soo sheegi doono marka ay xaaladu isbedelaan haddii ilaahay ka dhigo bashbash iyo barwaaqo marka ay noqoto ee waddanku isbedelo inaanu dib uga soo sheegi doono dadkii danaynayay dhammaan guud ahaan somalilan oo dhan ayaa la eegay ducaali bukhaari telefishinka sahan burco